dowladda Soomaaliya wali waxay sii wadaa inay xidhxidhoodada ay sheegtay inay ku tuhunsan tahay dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo toddobaadkii hore meydkiisa laga helay guri uu deganaa oo ku yaalay meel u dhow gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyadoo xabsiga la dhigay in ka badan 10 qof dadkaasi waxa uu dambeeyay kuwa la xiray habeenkii xalay oo la sheegay inay shaqaale ka hayeen hay'adda duulimaadyada rayidka waxaa dhanka kala soconaya baaritaan lagu wado dadkii la soo qabtay iyadoo dhowr jeer wax laga weydiiyay waxay ka ogaayeen dilka Cabdinaasir ilaa haddana waxaa lagu raajoogaa xubno kale sida ay sheegayaan wararka ka imanaya magaalada Muqdisho booliska Soomaaliya waxay sheegeen in dadka la soo qabtay ay isugu jiraan kuwa guriga la degaraa Cabdinaasir Dahable qaar ka ag dhowaa iyo saaxiibadii iyadoo ilaa hadda aan la soo saarin warbixin hordhac oo tilmaamaysa sida uu dilku u dhacay Cabdinaasir Muuse Dahable oo shalay meydkiisa laga soo dejiyay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sameeyay baaritaan iyadoo la ogaaday sida dilku u dhacay sida uu sheegay agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo warbaahinta la hadlay Saaka marxuum Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyay xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta u dhaxaysa waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baaritaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay jug weynina ay gaadhay daankiisa midig oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig waxaa kaloo nooga soo baxday baaritaankayga in xiniinta bidix jug weyn ay ka gaadhay barar fara badan na uu ku leeyahay xiniinta bidix qaraxna ay leedahay dhibaato weynna halka ay kasoo gaadhay waxaa kaloo noo soo baxday baaritaankayga in isha bidix ay burbursan tahay gebi ahaanba ishiisa bidixna burbur weyn baa iyadana soo gaadhay waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaalla nabarro badan oo jireed oo ina tusaysa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayay nabarro badan baa jirkiisa ka muuqda carabkoo kale iyo ilkahoo kale way isgaleen waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxii ama xaraaradii naftu markii qofka ka baxaysay uu dagaalamayay saacadihii ugu dambeeyay waxaas oo dhan oo aan meydka ku aragnay Cabdinaasir waxa ka sii weyn jariimo kale oo runtii bini'aadanimada islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan oo ah in tallaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray 3 ciisho ee ugu dambeysay meydkuna uu isbedelay dibro badan uu yeeshay jirkiisuna uu aada isku bedelay taasoo aanu oran karno runtii waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay qofka muslimka ee meydka maadaama xurmo leeyahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo aaska marxuumka kaga qayb galay maanta magaalada Gabiley ayaa waxa uu sheegay in dilka noocani uu yahay mid la yaqaano wadada loo maro waxaana intaasi uu ku daray inuu abuuri doono colaad tan oo kale weeba uu weeba uu wadada maraad tan oo kale ku dhaafay tan oo isugu goo xalay alaab iyo ehin midda ma aha way midu caynayna jirku waa laga wada hadlaa way dhacaa maalo wa barqa ma ahayn laakiin sida uu xalliin laayo ee magaalo ilbaxo oo dowla joogto iyo dadweyne ay u direen jawaabteedu waa la sugaya sida laba colaad tan ka qaado tii hore ee ka wadaansa waayo dhawaxa warba soo baxay inay isku dhigaan ta kale niman kale waa maxay ina kala cabdinaasir baahi shaqaala beedba tekniisha buuxa waxba sooda kama jiri kara sir wahaye kuma ogin siyaasi ma ahayn warri kama wahaya xisbi kama wahaya nin wax kuma qorin cid ma maagin diyaaradda iyo sawala hadda oo ma ku dhawaaqa adduunkooda buu dhigista isfure diyaarad waa diyaarad sibira nin bay tiri ma aha oo kaw caalamka hortaala waxba sooda sooda xashaa waxa ka dheeraya nin kana muxuu ku dhigista maxaa lagu dhigay lama oga waqtiga dowladda Soomaaliya ay soo gabagabayn doonto natiijada baaritaanka dilka ay wado.
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقا حفيزكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121